ان هيادان بسوكيدا قرن كا نيسا او كسابسان ان انكا بادن طبان حبنات او باساسين وها قواريشتا اي قعان تكود افتا هيادان نيسا كواس او بيكسان اي باساسين تكود حابوران هيادا هكال الدول الدولتا ان دولتا فدرال كي سومالي قاران هيادان نيسا او عرطاسي مددير باريتانو ايو دبقل كوهيسي ايو حيسو اغاتي ان اي جيران dad ka dhex shaqeynaya hay'adaha amniga ama ba xogta dawladda gudbinaya gudbinaya qawaarishta taas darteedna ay soo gelisay NISA in ayaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta ku soo dhigaan 10 kaas xubnood sidoo kale waxa jira xubno ku dhex jiray ciidamada amniga oo basaasiin u ah qawaarishta kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogan ciidamada amniga waxaana kamida Cabdi Sattar Abdul Qadir Ciise iyo Ayanle Maxamed Ali oo labaduba ka tirsan hay'adaha amniga waxaa hadaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhamaan baahiyadaha dawladda inaysan la macaamili karin xubnahaani basaasiinta ah ee lagu daba joogo sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog hela ama ay la soo xiriiraan in ay ku soo wargeliyaan hay'adaha amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya laamaha amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay'adaha dawladda iyo waliba sirta ciidamada howlgalada ku jira kadigtoona dadka ku balan qaadaya waxyaabo aad u wanaagsan laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn dadka doonaya inay ku adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iideystaan meelaha aad ka jilicsan tahay waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqeysato lacag dheeri ah waxaa laga yaabaa inaad guur doontahay waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo degdeg ah uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo degdeg ah u qaadato waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si degdeg ah u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay oo waxa lagu sheegayo ayaad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn inaad arrimahaasi degdeg ah muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo degdeg ah qaadato inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad degdeg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saameynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn mar walba ahow qof run doon ah oo maskaxdaada adeegso ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn haddii wax lagu sheegayo ayaad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn waxay u badan tahay inaanay run ahayn.